وهاك أت بعض مثلاً تلقى سواء كجود بين الصومالي ذا يمارك تي الرمه هذا نستيدن وحنا هذا إن عندنا عالم كقلب كأن منطقة قصو قلنا دون طبعاً وحيسدد تضباط كان وحوق كان بنك عالم كمرك اللي هو حيسدها كتاجن وحيسدد ورد حيس دولتها مريكان كأي ولبا دولتها إيران أو رنتي أدم ودل لولن أدو حوق كان إن وكده حيو إسلام مركزنا أي كل والله ما يام بريج دح طبعاً شو معادي اللي صورها في وحى مجال هذا بغداد قرام كذا اللي ودي لي سرقال مهم وهذا ذلك إيران إيران والله قوم جعب شري قاسم سليماني حيث داسي حقي مريسا صورت جلسة متهاي إن تقال لجوه بتو ودحمره مريكان كي إيران وما سنت نورو أنت عنن سأشا دجال كاسي أوجدبين حرب أنا عن حقا فيرنو سامين تكلم على تدل كي قاسم سليماني وحنو ملايا براها بلشدة أذون الوضع رتاي مقالة لسوي بندقية دي بتبحيه ده بالعارن اللي جسوه جاي تدل كي قاسم سليماني يشي عدو ذوي إذ موجود مارت إن خير قبل ما يو عرض كودي للدري تا أيق عيب يكون هاي وجيجبه مريكان كان فرصة بقى واحد هلا شخصية للدري إنك سو أيق مهم وها لكن وحي هذين أتكيس أي سمايان بهيد أو أي وحي مرتي أي قبان ونقطة وحي أو كوكايسون أو هاس أي حليان لكن وهنتن يا مرتي بنا بحيدا فرح بنا حقيقدا يعضي خمني هاي أو يي وحي وحين قت ميد مرايكن كفرح جلسي يجينا وحوي هاس ونقطة مرتي سمع دودي إيه مارتي إن لقاه بيست أما عبسي مارتي لقى قبو إيه أنت لعوا مارتي إن القاضي حتى عبسي لقى قبو وأنا وجينو أرجو دش دق دقها بيكون باقضي قبل كم إذا قاسم سليماني قبلها أودري بهو جاميها روحه جيران وحكت البطي حلي قوم مهم سنة عبهد لو أرجو ذي إيران وايد شكت إن سد دق دقها لو أرجو ذي حالي نور جواد بي جنت على كتورن إيران قرهان عيدا مدن كجوا جذها ذلك العراق العراق مرك عيدا كقدس أو نينك هذا وهو جامني اللي دري قاسم سليمان يو حاجة الكوح كلاتو أيضا الله ختائب حزب الله أو يجونا مرتي أورور تاجرك هلا إيران أو جذها ذلك سوريا جذها ذلك العراق العراق مرك هو جامي هو ده سكان اللي يجري المهدي ماش خدنت فاسكان ماش اللي ودري والله إنه مركب مهم وها بهيد سيب قاسم سليماني تامركا حالي جنتالا يكتور النور جواد ومرايكن كإذا كيس فريسما وها مرايكن كإلا شن كنا أسكريو جيه جذها درك العراق كواسيو الوحي جنايو ما رتاي لسكان الدفاع يوحي ويرها أما أرجو دشها العراق وين ما إيران يما رتاي سفارة دا مرايكن كقطار لبغداد سيدي أمني جد قال ده وحي جنها مركي ويرده حالي جنتالا ده أي مرتي دعان وطبعا لتهم إيران نقادين كستو ولي أي سنسير رسمي يدو شاعنين وحا لكي عيد دياردها مرايكانك دقالك قدها درك عراق قصونا قارهان سالي جيدا وحا مرتي لقيا قوبه قارهان سيا سفاردو كانت أمنيق سفارد الله سوغوان وحيالي لو سوغ قارتين سفارد شقاليها يدا يمارتي اسمها با مدحوينها مرايكانك مركا هنجبات كرول دري ترام ترام انت بدن تلابوين كيسا وحي يقولون يهين كوا مارتي أنت بدن أنفرن وواجهوا اسم بدلا وحلاقي أبغى هذا إنه دجال قاله دنو إنه واحد كذب توجي أكل لفته هذا لكن محمد إنه صار لما يسوي حريه بحيه رد ما هنا تنو دجال عادية مركب حويري إلا كنت يلا بام ميلاد أو إيران أيلاد هاي بوير لو قايدونا تام مركب حوسو بيجي كنت يلا بدا سين ميلاد كنت قال بقول iyada dabaatan iyo sagaalkii ba konton iyo laba ruux amerikaanaha afduubahan iran ay u qabsatay marka wuxuu yiri konton iyo labada meelood halkii meelba waxa u dhiganta hal ruux oo amerikaanaha oo waga lafdubtay ba lagu argudaya marka ilaa iyo konton iyo laba meelood ba la weeraray buuri oo mareekanka u weeraraya konton iyo labada meelood muusa sheegin goobaha ay iran ku leedahay gudaha iraq iyo syria iyo yemen iyo marti lebanon inay yihiin in gudaha dalka iran ayeen minna laakiin wuxuu sheegay in kontan iyo laba meelood Mareykanka uu weerari doono kontan iyo labadaas meeloodna halkii meelba ay u dhiganto kontan iyo labadii Mareykanka ha ee 1979kii ay afduubtay Iran ay ku eedeenayaan marka
suurtagal ma tahay in dagaal toos ah u dhaxmaro Mareykanka iyo Iraan? Marka la fiiriyo Mareykanka awoodiisa iyo maarta Iraan, Mareykanku tabcan waa dalka koobaad ee ugu awooda badan marka la fiiriyo military ahaan iyo maarta hub ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Dalalka soo raaci kara waa dalalka Shiinaha iyo maarta Ruushka oo kaleeto. Oo ah labada dal hadda aad ay ugu murmaan dhanka ganacsiga oo kaleeto. Labada dalba way ka hadleen hadda xiisada hadda Iraan iyo Mareykanka. Tusaale ahaan Shiinaha kale wuxuu sheegay in arintaasi ama maartay xurgufta hadda ka dhaxtaagan Iraan iyo Mareykanka ay tahay in si degdeg ah loo xaliyo oo la qaboojiyo xiisada si aysan maartay u sii ballaaranin. Ruushka kale waa uu ka hadlay, waxa uu sheegay Ruushku in eeda uu Mareykanku iska leeyahay maadaama generaalkaasi muhiimku ahaa Iraan ay dileen. Marka eeda wuxuu dusha ka saaray Mareykanka wuxuuna sheegay inay tahay muhiim in si degdeg loo xaliyo. Shiinaha kale iyo Iraan waxay ka mid yihiin dalalka shid saliidda ka hela dalka maaragtay Iraan oo saliidda qani ku ah. Wadamadan markaa fiirso Carabta oo kaletana inta badan waxa Mareykanka iyo maaragtay Iraan oo kaleta ugu dagaalamayaan waa shidaalka. Mareykankuna inta badan shidaalkaasi buu u dan leeyahay oo wadamada Carabta ay ciidanka u geynayo wuxuu rabaa shidaalka inuu dhuuqo maadaama Mareykanka uusan shidaal lahayn. Inta badan wadamadan dunida Islaamka iyo Carabta baa waxa weeye qani ku ahaa shidaalka oo soo saara. Marka Mareykanka ujeedada koowaad uu leeyahay waxa weeye wadamadan dunida Islaamka ee shidaalka leh kow inaysan awood yeelanin ay maaragtay ku fahmi karaan oo isaga celin karaan isaga shidaalkooda si uu u dhuuqo oo maaragtay dhaqaale badan uga helo. Laba waxa weeye in wadamadaasi uu u tusiyo in uu taageero siinayo oo waxa weeye wixii maaragtay iyaga cadowku ah uu ka difaacayo ciidamada uu geeyo shidaalkoodana uu saa maaragtay ku qaato oo dhaqaale badan isaga uu ka helo. Mareykanka sidoo kale saameyn fara badan buu ku lahaa gugii Carabta iyo kacdoonnadii ka bilowday wadamada Carabta maaragtay sida maaragtay Yemen oo kale dhibaatooyin ka bilowday oo ilaa hadda ka jira Syria oo ilaa hadda xaaladu ay taagan tahay Libya oo kaleeta Ciraaq oo kaleeta. Ciraaqna waa meesha uu ka bilaabay sadaa markii la dilay Mareykanka si uu u tago ilaa hadda waa u dhex fadhiya shidaalkiisana waa uu dhuuqaa. Marka markii la fiiriyo dagaal toos ma dhaxmari karaa ma muuqato way dhici kartaa in dee haddii xaaladu sii socoto in wax u dhaxmaro laakiin marka aad fiiriso isku awood labada dal military ahaan dhaqaale ahaan iyo maarta hubka nuclearka maahan waxa laga yaabaa marka dagaalkooda iyo hardankooda inuu ku koobnaado bariga dhexe gaar ahaan Ciraaq oo kaleeta in ay maartay isku dagaalaan oo sida hadda ay sameynayaan Mareykanku uu gudaha Ciraaq oo kaleeta uu ka fuliyo dagaalada uu maartay uga soo horjeedo ama maartay weerarada uga soo horjeedo Iraan. Iraanna wixii ay ugu argudanayso Mareykanka ay gudaha Ciraaq oo kaleeta ka fuliso. Marka inta ugu muhiimsan aad la isdhihi karo waa hardankooda inuu ku koobnaado dalalka bariga dhexe. Hadda xilligan aan taaganahay jawaabta Iraan ay bixin karto ee laga sugayo maxay noqon kartaa? Jawaab hadda way bixisay oo raad way bixisay oo hadda xal weerara dhowr meelood ay ku qaado gantaalo ay ku tuurtay inkastoo weli ma jiro wax khasaaro rasmi aha oo dabcan waa iska hordhac baa la oran karaa. Jawaabta rasmiga maxay noqon kartaa? Waa isleeda jawaabta rasmiga ee macnaha dhanka Iraan miya dhanka Iraan ka iman kartaa dhanka Iraan lagu aray? Jawaabta rasmiga waxay noqon kartaa in saldhigyada military ee Mareykanka uu ku leeyahay gudaha Ciraaq ay weeraraan oo ciidamada Mareykanka halkaas ku sugan ay waxyeelayaan ama meelahan badda oo kaleeta ciidamada ku sugan ee marinaiska Mareykanka ana ay weerar ka geystaan ciidanka ku sugan. Suurtagal ma tahay inaysan waxaasoo dhan aysan weerarin ay dhibaatada Mareykanka ugu geystay ay ka jiraan Israa'iil? Israa'iil iyo Mareykanka marka Israa'iil iyo macnaha Iraan markii horeba kama dhaxaynin wax maaragtay heshiis ah iyo wax wanaag ah. Way dhici kartaa in iyaga oo Mareykanka ku xumeynaya in ay tallaabooyin argudashaha Israa'iil uga qaadaan laakiin maadaama Mareykanka uu yahay cidda hadda falgeysatay waxaa awoodda koowaad iyo culayska ay saari doonaan Mareykanka gudahaan gaar ahaan ciidamada ku sugan gudaha dalka Ciraaq iyo saldhigyada uu military ee Mareykanka ku leeyahay gudaha Ciraaq oo maaragtay ay dagaalahaas ee dagaalada maarta ama maarta gantaalo ay ku tuuraan waxa laga yaabaa marka dagaal foolka fool oo toos aha muddo inuusan dhexmarin oo gudaha hataa Ciraaq ugu dhexmarin laakiin uu noqdo Mareykanka oo ama gantaalagana
ama diyaarado ku weerara meelaha ay Iraan ciidankeedu ku sugan yahay iyo kuwa taageera iyo Iraan oo ayadana soo kaleete ee maartay gantaalo ku soo ganta ee saldhigada military ee Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Iraq marka dagaal toos ah labada dal in Iraan ay gudaha Maraykanka weerarto Maraykanka ay gudaha Iraan u weeraro Maraykanka way dhici karta in gudaha Iraan u weeraro haduu u weeraro waxa suurtagal noqon karta marka ee awood ay labada dhinac adam tusaalahaan Maraykanka gudaha Iraan oo kale tahay waxa laga yaabaa inuu san weerarin hadii uu weeraro waxa dhici karta suurtagal ah in Iraan iyadana ay gudaha Maraykanka ay waxay way ay weerar ku qaado oo ay gantaalo ku rido intaas ka hor wuxuu noqon kara wixii ayaga maartay ee dagaal ah ama hardan ah u dhaxeeya in gudaha dalka Iraq oo hadda meesha ay isku hayaan ku koobnaado oo Iraan ay ka argeeyto saldhigada Maraykanka oo gantaalo ku tuurto halka Maraykankana wixii uu qaadayo ee maartay hawlgalaha ee maartay uu Iraan u dhan leeyahay oo goobaha Iraaniyiinta iyo ciidanka iyo cid taagartay ku sugan yihiin oo gantaalo iyo maartay laga yaabo diyaaradaha dagaalka inuu garaaco marka xogaa in dagaal toos oo labada wadana ay galaan xogaa maxamed inuu inaysan wali muuqanin oo wadamada kale ee ama sida Iraq kale toon ay ku hardami doonaan halkaasii wad maansan dayl gacsa wayahay aan intaas aan ku soo gabagabeynayna barnaamijkeena xog iyo xaqiiqo intaanan ka bixin waxaan soo qaadanaynaa saan horeba idin ku sheegney waxaan soo gaadnay xubintani kaftanka xog iyo xaqiiqo runtii ilgacsa maanta xubinta kaftanka sheekada hagaay dul degan tahay inshaalla waxay ahayd only meed iyo dhigay cabdirasaaq cabdir aad iyo aad waxaan rabnaa maanta inaan kusoo qaadano sheeko nin professor soomaaliyeed oo bursadi loo maalintii uu nooga sheekay xilli aan ku sunayn meel qalin jabin ahayd marka sheekadu sheekaan aad ugu qoslay ahayd ninba adigiisii shuu dhuwa aad uga cunay uu ka kari waayey marka aad buu ugu rafaaday marka wuxuu sameeyay garan waayey habeenkii shuu koox buu iska dadashaa marka miyigana dhuwaaga inta badan xaal la sameen jiray ama waa la sameen jiray sunba neefba inta ama hilib sameen maarta sun loo marjay si uu u dhinto marka cuno ama damin baa loo jiray daminkaas ama god la qodaha ahaado ama maarta baashi dhigi jiray ii sheeg baashi ku dhigi jirtay makiinadii ha noqoto oo intii oodir saal la sameeyo ridda loo sameeyo oo la dhaxdhigo gudaha intii raq la dhaxdhigo ama hilib la dhaxdhigo halka iridan dhigi jiray baashi ku boodays ma ka qabsan jirtay mid ka qabsan jirtay dhuwaaguna baal dhib badan weeye hadduu ku bartana bas waayo marka ninkii aadhigii uu aad uga rafaaday marka dambe wuxuu go'aan ku gaaray inuu libaaxan dhuwaagan intuu maartay dambe u dhigo inuu saa ku dilo marka hog buu qaday hog weyn buu qaday hoggii buu qaday muxuu wuxuu rabaa hoggu markuu qaday dhuwaagu inuu ku dhaco kadibna saa ku dilo adigu ilaahay markiisa hoggii buu qaday dhuwaagu shoo aadhigii ku socda ta hoggii dalqii uu ku dhacay isaga markii buu weyn buu soo qaatay halka horna meesha ka qawisay meelaan ka qawisay uu arkay ibada uu dhabagal meel buu ugu jiray musaa halkaas ka fiiray markuu xulay markuu ku dhaco hogga aad buurka inta la duugtay aad dishid bulaha markii burkii soo qaatay dhuwaaga ku jiray meeshii soo gaadgaaday soo gaadgaaday markuu xulay dhuwaaga dirbay ma bixin oo carar markuu arkay hogga inta uu kor tagtid aad ku dhishid soo socdin bisho isagii waxba u sabqaday ogii dhuwaaga ku dhacay salka markii la isla tagay dhuwaagina naf ba haysa oo ilaahay ayaa meesha ka bixiyay leeyahay ninkii wax dil ramana ilaahay ayaa ka bixiyay taay meesha labadoodii ba godki midna dhinac ka isay midna ka isay labadooda markii dhuwaagina ninkii ma cuni karo kala baalki ma dili karo way kala cabsanayaan ninkii markii wuxuu ilaahay ka bixiyay dhuwaagina wuxuu ilaahay ka bixiyay adu ugu dambeeyay meeshi wixii firfirfirid lahayba dhuwaagin baasho korbooday isaga dhuwaag inta meesha ku haysan la soo cishan laha isaga u bixiyay dhuwaag u dilla umbuu dooto kale dhuwaag u bixiyay macnaa dhuwaagii uu kaalmeeyay dhuwaagii dhuwaagii markuu baxay wuu dhuwaag ma tuu warday wuu tunkaaray ba islaantiisa waxay tahay dhuwaag soo baxay artay dhuwaagii dil magaas wuxuu sidaa wana heshiinay agee jis joga naf buu haa ila ka bixi u saay ay marka sheekadaas baan daawaday shaqada maasan tahay ilgacso runtii waa sheeko qosol badan waxa ka sheekeyay sheekadaas xuquuqaneeda iska le professor Ibrahim Bursalid oo runtii ah shakhsi dadka Soomaaliyeed aad qiimo ugu qabo
وايه القعسان ومازن هي دو عن انت اصلا ما تقصوا قادمي برنامج كاني حقي حقيقه يولي با حبنتي كفتنكا او دبت هلي idinka waxaan ka rajaynaynaa inaad noo soo gudbin doontaan xubinta kaftanka maadaama oo kaftanku uu yahay wax lagu qaslo oo maaragtay iska madadaala fikir idinkeen ka yimidna aanu ku curinay inaanu maartay ugu soo darre barnaamijka waxaan ka rajaynaynaa inaad noo soo diri kartaan emailku waxa weeye sstv@somali.gmail kaas ku soo diri kartaan tan iyo kulanti dambe dhamaantay isku doon waxaan idin leenahay nabadiina wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.